wuxuu ku xiray ninkaasi waaranka maxkamadda degmada waxaan aragnay tusi doonaa oo cadeyn idiina waarankii aan ku qaftay ninka oo ku xiray saldhig Ibrahim Koodbuur waarankii waa kan indhihiina ayaa ku arki doontaan waarankii waa ka waaranka degmada lagu soo xiray qof shacab oo muwaadin oo la midna u daaweynay daawadi kala haysay maxkamadana daawad u taalay tiina waaranka ku soo go'a isaguna waa ku qanacsay markaan wareysanay waan garanayaa in daawadaasina way jirtaa aan waana xaqiiq gaar ah hawshii la keenayna waan wareystay waxaan ku leeyahay maxka wararo si wanaagsan u baan u soo raay waana garanayaa buur kiiska la haysto maxkamadan ka damintay waan ogahay taalo waa lagu xirayaa lagu soo taa waan ogeyay buur kiiska xargana raali baan ku ahay ninka dhibanina isagu ooyay maalin wadi la socday maanta waa taariikhdu ahayd 14kii bishii koowaad ayaa waxaa saldhigga lagu soo xiray nin eedaysanaa oo loo haystay deyn deyntaana waxaa soo geysay warqada lagu qabanayo waxaa soo geysay maxkamadda degmada ninkaasi waa nin siyaasi ah oo ahaa haddii wax kale la sheegayo anagu wax kale ma ogin laakiin waxa loo haystaa waxa weeye kiis uu maxkamadda ka damintay oo lacag loo haysto lacagta dadkii dhibanaha waxay soo goosteen warqad waarana oo lagu qabanayo ninka muddo ay nimankaasi haysteen ayay warqadda la waruurigeen ninka la raadinayeen waana waayeen maanta bisha 14 ayay ku soo guuleysteen qabashada ninka saldhiggaana lagu keenay ciidanka booliskaana soo qaftay saldhigga la keenay saldhiggaana ku xiran yahay wax siyaasado oo ninkaasi u xiran yahay Axmed Muumin Seed baa la yiraahdaa wax siyaasado u xiran yahay anagu siyaasad shaqo kuma lihin in ciidanka booliska baan nahay siyaasada kama falcelino xargeedana shaqo kuma lihin laakiin anagu wixii kiis ay dhaceen loo yimaado ama amar maxkamadeed oo ka duwan ba kiisaska kale ayaanu ku qabanay ninka wuxuu ku xiran yahay ninkaasi waaranka maxkamadda degmada waxaan aragnay tusi doonaa oo cadeyn idiina waarankii aan ku qaftay ninka oo ku xiran yahay saldhig Ibrahim Koodbuur waarankii waa kan indhihiina ayaa ku arki doontaan waarankii waa ka waarankaas ayuu ku xiran yahay Axmed Muumin Seed magaciisana waxaa ku qoran wax siyaasadu u xiran yahay iyo wax kale loo haysto midna ma jiro cid kasta oo doonaysa arrinkiisa inay ogaatana wataa cadeynti uu ku xidhnaa dadka miidiyaha soo gelinaya wax kale u xidhan yahay ninkaas wax kale uma xidhna cidda wax kale sheegisa iyada sheegi doonta cadeynta aanu hayno aanu soo hor dhignay ee ha keento haddana la ciidanka booliska inuu siyaasadda qof kale waa kiisaska iyo dambiyada dhacay imaan ku shaqaleen amarka maxkamadana sidiisa loo fulinaya dalkuna wuxuu leeyahay qawaaniin iyo sharci iyo xeerar buu leeyahay anagu si wanaagsan oo sharaf leh anagoo ixtiraamayna ayaanu qabanay saldhiggaana ku xidhan yahay baritoon wax la geeyay horgeyn doonaa maxkamadda kiiska ku shaqada leh awoodda leh askarta markii aan u diray oo aan sheegay waxa uu nin mas'uula wax dhibaatay iyadii ka gaaray si roo wanaagsan oo ixtiraam leh haddii idin soo raaco ii keen haddii kala fara ka qaad labadii askari iyo dhibanihii oo la socdo garanayay ayaa tagay markii lay keenayna waan wareystay waxaan ku leeyahay maxka wararo si wanaagsan u baan u soo raay waana garanayaa buur kiiska la haysto maxkamadan ka damintay waan ogahay taalo waa lagu xirayaa lagu soo taa waan ogeyay buur kiiska xargana raali baan ku ahay ninka dhibanina isagu ooyay maalin wadi la socday buur marka cidii doonaysa anagu naga cadeyntii idin soo hor dhignay wax kaloo siyaasadda ku jiraan ma jiraan cidda waxaan kala gelinaysana iyada dal leh iyada dal leh wixii la soo gelinayo laakiin ninka warqadaas ku xidhay waaranka maxkamadda degmada ay soo saxeeday amar baan ku qabnay inaan soo xidhno maxkamaddana waan horgeyn doonaa hadii la haydaa Britool hadii la haydaa subax maxkamadda degmada ay soo saartay waarankiisa anagu kulli waxaan u adeegnaa dadka maganaasa maxkamadaha wara ama awamirta ay soo saaraan iyo mujtamaca dhibaatada isgaarsiiyaan aynu xalinaano dadka maxkamaddan u gudbanaa ana islaan si fiican baa loo qabtay waaranka maxkamadda degmada lagu soo xidhay wax dhibaato ah iyo wax hawl siyaasadeed midna ma jirto cidii haddaba hawl kale kaga jirto dadku si kale u qaaday laakiin maxkamadda degmada waarankeeda lagu soo xiray tiina subax la geenay hadii la raa waan ogeyay kiiska lagu xiray
هول بحكوته دقيمة إسكوجين مركان ويدنا ونوشين دبعتك كلا إيو أن هولا كلا وصلي جدوا قبل سنين مثلاً وأما أمرت محكمة دا يددولها إسلام أيام دبعت إسكارسينا يا أيام صلي جدوا قبل سنين سياسة نشطوك ملين وحنو شيء يا يعني ومضى يا إدنا اللي سنة سنة مغلسة أن وأنا كاتب من الله سبحانه قف شعبه مواطن الله مدينة ودعويني دعوتي كل حسي محكمة أنا دعوت تالي تينا أو وراء فوق سلوك هاي سلوك هو كوكا نعسي مش كان ورا سلوك وأنا قرنا يا دعوت داسي نوي شرتا أن وأنا حقي كبير هوش مركا ديال روح نديش وشيك يا مجتمع ديال إيران دقي سنة يا من أركيا إن وراء كاتب مدي هاي دعوت دي سنة ووكي هاي وحسي يا سلوك كتب تالي شرين وحلا دانا يو مقرصة مالكا لكا سعتانا شرين